muhiimadda doorashadu ay leedahay marka meeshaas ayay ka soo ah. Hase yeeshee, nidaam doorasho kasta ahi wuxuu u baahan yahay kalsooni ku timaada kow qaanuun la ogol yahay. Qaanuun afar qofood luuq inta gashata iska samaysata maaha. Qaanuun dariiqii la yaqiinay ee qaanuun samaynta la soo marsiiyey, dadku aqbaleen, la isla aqbalay qaanuunkaas oo wixii uu qorayo dadku ay ku qanacsan yihiin, waxaa lagu galaa doorasho. Haddii marka qaanuunkii la waayo ama isla aqbalaadiisii la waayo ama duruuf kale oo un ay timaado, fursad labaadaa furan. Fursadaas labaad oo aan ku soo caanomaalno waxay tahay in heshiis wada tashi iyo wada ogol ku dhisan la gaaro. 4.5 waa daliil cad, waa dadka qaarkiis way dhibsanayaan, aaday maxaan ku irahdaa dagaal xoogle loogu qaaday looguna qabaa weli, laakiin in laga guuro wax la isku raacsan yahay oo markii hore aanna dastuuri ma aha, laakiin waa lagu soo caanbaalay. Waxayna haysatay heshiis siyaasadeed oo laysla ogol yahay ayay haysatay. Waa sababtaas sababta ay muxuu u waartay oo muddadana u gaartay. Hase doorashaduna waa sidoo kale iyaduna waa in ay heshaa arkaantii ay ku istaagi lahayd oo ah qaanuun laysla ogol yahay, la dhaqangeliyo, socda waqtigiisii lagu dhaqangeli lahay iyo duruufihii dhaqangeli lahay oo dhan haysta inay hesho waay. Haddii ay si un ay u suurtageli weydana heshiis siyaasadeed oo maxaan ku irahdaa lagu meel maro si horu loogu socdo, marna option ma aha. Meesha aan joognaan joogaynaa waxba ma samaynayna, mana dhaqaaqayno, wax ma aha. Marka haddii marka qodobka saddexaad ee ah labadaas la waayo ama qaanuun la ogolaaday ama maxaan ku irahdaa heshiis siyaasadeed la waayo ee doorasho la qabtaahi, natiijada ka imaanaysaahi waxay tahay natiijo ama dowladda ka dambaysa dowlad sharciyadeeda ay duran tahay, nidaam sharciyadiisu duran yahayna waan garanaynaa in aanu dadkana xukumi karin, horumarna u samayn karin, dowladnimadiina aanu sii meel mari karin, la isna aqbalin oo khilaaf uu dhalinayo. Khilaafkuna wax fiican ma aha markuu dhinaca xun aadee, allah naga haayo. Waxaa marka durnaantaasi looga gudbaa mar kale waa in uun loo noqdaa wada hadal, wada tashi iyo wada ogol, mar kale in laysla ogolaado dowladnimadu sida ay ku bilaali karto. Sidaas daraaddeed hadda marka maanta meesha aan taagannahay, ka guuridda dib u dhaca maanta taagan, maanta qaanuunkii doorashooyinka waa leenahay, laakiin haddana waa suurtageli weyday inaan intaan isla aqbalno aan meel marino, ama farsamaa qaarkood meelaha uga jirto ama ogolaanshiya la-aan meelaha uga jirto. Waxaa kaloo aan rabaa example oo mathali oo nool inaan u soo qaato dowladda Puntland ee 22 sano jirka ah. Hadda ka hor xilligii madaxweyne Farwal uu madaxweyne ahay, doorashaa la qabanqaabiyey, dadkii berigaas si uun uga ag dhowaay ra'yiga doorashada socda iyo waxa iyo daraasaadkeedan ka mid ahaa, doorashadaas sida loo diyaariyey doorasho aad iyo aad u fiican ahayd, aada u heer sarrayso, farsamo ahaan laga soo shaqeeyey, waxay ay ku dhaqan geli lahayd oo dhanna inta badan haysta. Hal mid ay ka waxaysantay dadkan laga gedin oo dadkii aqbalaadii dadka ka maqnaatay, intaasay u hakatay doorashadaas. Waa mithaali oo nool, annaguna waaban soo aragnay waxaan laysla ogolayn meesha ay maraan. Caqabadda marka maanta taagan hadda aan xalkeeda aan u taaganahay gacmaha lagu wada ahaayo, sababtu si kastaba ha noqotee ilaa hadda ma hayno, mana noo soo muuqato labada shardi aan kor ku soo sheegnay, qaanuunkii inaan dhaqan gelinana nooma muuqdo, wada ogolkiina waxbaana weli qabya nooga ah. Tan qaanuunka jiiradii looga leexan lahaa waa kasoo gudubnaan isleeyahay, laakiin weli waxaa wadadeedii furan tahay ee lahayaa wada ogol, wada tashiga iyo wada ogolka in la helo wax laysla aqbalo. Waa laysla aqbalay, meel bay ka rimcatay, waa loo noqday, meel kale haddana ka rimcatay, weli in loo sii noqdo oo la sii hagaajiyo oo la dhammaystiro, fursad aad iyo aad u weyn oo suurtagal ah waaye. Marka maanta meeshaas ayayna xalka degdega ah ee maanta la soo haaba karo waa talada labaad oo mar walba ah, wada tashiga iyo wada ogolka inaan waxayno. Haddii marka dib u dhacaasi inaan ka guurno aan go'aansanno ay noo tahay inaan ka guurno,
waxaan u baahannahay waxaa laysla gartay oo la yidhi si looga guuro hore loogu socdo doorasho dadban aan qaadanno. Doorashadaas dadban lafteeda kaabayaalay u baahan tahay. Baabuur qurxoon haddaad intaad gadato aad go-aansato, baabuurka aad soo hesha laazim waa inaad meel ku ogtahay, ama aad u samaysaa waddadii baabuurka lagu wadi lahay oo qar iyo doon aan lahayn ammaan ah tegaysa meeshii muxuu ahay saxda ed idaarajig saxda ay loo baahnaay. Si markaa loo gaaro arrimahaas meela implementationka heshiisaa la gaaray, waxaan u malaynayaa dood badan heshiiska kama taagna. Hore ayaa loo soo wada aqbalay, sharciyadaa loo raadiyey baarlamaanka federaalka la geeyey, waa la soo ansixiyey, waa la wada aqbalaan dhihi karaa ilaa xaddi. Dad wax ka sheeganay mar walba ma la waayey, laakiin meesha lagu murgacday oo caqabaddu ay ka taagan tahay waa heshiiskii sidii loo dhaqangeli lahaa. Maxkamadda dastuuriga maadaama aanay noo joogin, maxkamada kale oo maxaan ku raadaa inta laysku dacweeyey haddana aanay noo taagnin arrimaha u qaabilsan. Meeshaas waa dhaqangelinta waaye dadka Soomaaliyeed marar badan in aanay ka waxaysmin ay u caddaataan rabnaa. Waxa ay stalemaidka ama stagnaantu ay ka bilaabatay waa dhaqangelinta heshiiska, taasoo sababi karta heshiiskii lafsidiisa inuu duldulaan la yeesho. Haddii aan inta laga heshiiyo waqti habboon aan lagu dhaqaaqin ee dhaqangal aanu noqonin heshiiska, daldaloolow yeelan karaa, leanna waqti inuu gaaro aanay ahayn uu gaarayaan. Wax walba waqti loogu talagalay leeyihiin. Heshiiska haddii waqtigii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay uu dhaafo, daldaloolow yeelanayaa, dhaqangelintiisa hala saxa meeshii ay joogto, ha loo noqdo asiga in la yidhaaha ayay gaaray. Marka waxaan isleeyahay weli darishad yaraa furan oo hore loogu soco karo haddii maxaan ku raadaa waxaad si marka kaasi marka maanta taagan waa midaas. Intaasaan anigu ka qabaa heshiiskii wuxuu u baahan yahay dhaqangelintiisii in si fiican laysaga warsado, in dib laysaga warsado, la toosiyo meelaha yarka ay ka qalloocan tahay. Waa sida u fudud ee doorasho aan ku gaari karno maanta. Optioniska kale ee suurtagalka ama in la aado ay suurtagal tahay oo dhan kuwa aada u fudud oo qiimo yar ma aha, waa kuwa dhib badan oo aan culayskooda aan la xamili karin, ama xag waqti ha noqoto, ama xag kharash ha noqoto, ama xag maxaanku yiraahdaa ha noqoto midaysnaankii dalka iyo dadku ay midaysnaan lahaayeen. Midkaas maanta lagu taagan yahay in la dhammaystiro waxyaabihii yaryar ee jiro si joogto aan loo joogo spirit iyo qalbi wanaagsan oo wuxuu inay socdaan ay dhaqan galaan ay socdaan dhib la-aan iyo dhiig la-aanna inay la yimaadaan dadka ay ka dhexayso. Ayaga haddii muxuu ahay ogolaadaan dad badan oo khubaro ah, dad badan oo ra'yi leh, dad badan oo wax soo kordhi kara, sidii wax ku soco lahaa inaa buuxo, inay u yeertaan oo aanay ka xishoonin, kana qab weynaan inaan qabaa saxiixayaashii heshiiskii maxaanku yiraahdaa ee Muqdisho ee bishii Sebtembar la saxiixay baarlamaankuna uu ansixiyey dhaqangelintiisii si inay isaga yimaadaan. Haddaba taas marka waxaan rabaa si kooban maadaama waqtiga cirib yahay meeshasan uga baxayaa maanta midda taagan si loogu gudbo midda uu ahaay mawduuca maxaanku yiraahdaa kulankeena 2025 in laga baxo oo doorasho dadban aan loo noqonin, dadbanaanta laga baxo. Dadbanaanta waa sida loo tilmaamay, waa ku daahnay, waa soo noqnoqotay, ku meel gaarnimo ma ahan qabaa, waa dadbanaan. Doorasho dadban midaan dadbanayn inaan aadna waayo waxaa looga baahan yahay. Waxaa doorasho dadban si loo qabtaa waxaa loo baahan yahay aad iyo aad u tiro badan yihiin, laakiin waa inaan ka aadnaa waxa aasaaska ah oo maxaanku yiraahdaa tiirarka ay wax ku dhismayaan. Oo mithaalka haddaata aan sheegay doorashadii aan dadbanayn ee tooska ahayd, waddadii lagu wadi lahaa baabuurkaas quruxda badanna iyo kaabayaashii kale u baahnaa haddii bool ay ku taalo buundo looga dhiso ayay u baahan tahay. Waxaan qabaa marka aniga shan arrimoodan soo qaaday, macnaheyguna maaha shantaas arrimood haddii la helo wax walba inay dhammaystiran yihiin. Shantaas arrimood waa shanta arrimood oo dhinaca sharciyadda wax weyn ka kaabaya. Dhinaca siyaasadda laakiin lama tiri karo, 1, 2, 3 lama dhihi karo, laana dhinaca siyaasadda wadaxaajood iyo wadahadal iyo isqancin iyo dadka ka gedid iyo maxaanku yiraahdaa sharaxaad iyo waxay u baahan tahay in lagu tacliimiyo dadka. Qodobka koowaad waxa waa dastuurka inaan dhammaystirno si aan doorasho dadban uga baxno. Dastuurka inaan dhammaystirno waa aasaas. Dastuurka haddii aan dhammaystirnana waxaa kaloo qasb noqonaysaa in maxkamaddii dastuuriga ahaydna la dhiso. Haddii kale dastuurku wuxuu noqonayaa kelmaddayda iyo kelmaddaada, saanu ahay ma ahana saan waayo. Marka aniga adiga labadaa ina kelmadoodna mid maxaanku yiraahdaa leh sharciyad gaara markaa ma imaanayse,
waa in maxkamadii dastuuriga ahaydna la dhiso dastuurka maxkamadda dastuuriga in la dhiso caqabado kale iyo mashaariic kale iyo howlo kaloo badan oo ay muxuu ahay gadaal ku wadataa jira oo la wada fahmayo waa laga socon doonaa waa la qaban doonaa qodobka saddexaad sharciga xisbiyada ee maanta jira in dib u eegis lagu sameeyo xisbiya waaye aragnimo umaanaan lahayn waa la sameeyey 2015 hadda waxaa soo baxay waxyaabo badan oo in laga bedelo ama dib loo eego ama ka maqano in lagu daro u baahan marka dib u eegis in lagu sameeyo sidoo kale qodobka afaraad waxaan leeyahay isaguna sharciga doorashooyinka hadda aan sheegayna asna in dib loo eego maxaa waa dib u eegistiisa si qoto dheer maxaan ku raadaa dadka fahamsiintiisa si iyadana sidoo kale qoto dheer loo darso dalka dhan dowlad goboleedka si degmo kasta sharciga in la geeyo kan aada biri codkaaga ku bixinayso ood madaxda ku dooranayso waa kan in la yidhaahdo laga soo dhaadhiciyo ayay u baahan tahay markii uu soo maro hay-adaha dastuuriga ee sharci samaynta dabcan iyo ansixintiisa xaqa u leh intaa kadib doorasho mar walba inaan dalka kor intaan ka keenno aan hoos soo aadinno federalismkaana ahayd inaan hoos ka soo bilaawno duruufihii jira saamixi waaye koraa laga bilaabay weli kortii meel dhexu noo taagan yahay awooddii nidaamka federaalka uu farayay dowladda dhexe in badan oo ka mid waa laga keenay laakiin haddana spiritka federalismkan wuxuu ahaa xukunka in loo dhaweeyo dadka marka weli tallaabaa dhiman xukunka in dadka loo dhaweeyo qodobka shanaad marka waa doorashooyinka dowladaha hoose in la qabto dalkoo dhan isku mid maaha meelo waaba u dhowdhowdahay wax yaraa ka dhiman doorashadii inay qabtaan kuwana hadday bilow u tahay waa laga yaabaa meelo inaan weli laga bilaabin laakiin waa muhiim qofka biri muwaadinka ee qof iyo codaa la siiyo la yidhi inuu horta doorashada ugu yaraan meel uu ku soo maxaan ku raadahay exercise gareeyo inuu helo waaye waa inuu dareemaa uu soo fahmaa uu ku qancaa qofka matalaya in la doortaa inay muhiim tahay degaankiisana waa inuu ka arkaa iyo ninka qofka uu yaqaano iyo magaciisii shantaa qodob ee kor aan ku soo xubdan mar kasta waxaa shardi u ah dhammaantood wadatashi iyo wada ogol dastuurku waa sida wadatashi u baahan yahay iyo in laisla ogolaado u baahan yahay maxkamadda dastuuriga ah dastuurkaas wadatashi ku salaysan ayaa dhalaya waa muxuu ah iyaduna wadatashi wada ogolay ku imaantay labada sharciya aan sheegno waa sidoo kale dowladaha hoose doorashadooduna waa sidoo kale shantaa haddii la sameeyo waxaan isleeyahay dhinaca sharciyadda doorashooyinka ilaa xadda meelay soo gaarsiisan yihiin